moogtahay gabi ahaanba waxa laga heshiiyay muranka iyo ismaandhaafka doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliland ka taagnaa waxana dhexdhexaadka ahayd beesha caalamka oo go'aamo xukuumadda Soomaaliland iyo urur siyaasadeedyada iyo hoggaamiyayaasha mucaaradka u kala qaaday maxay tahay beenta ay u sheegayaan hoggaamiyayaasha mucaaradku taageerayaashooda warbixinteena ayaynu daaha kaga rogi doonaa qodobadaasi hoggaamiyayaasha mucaaradka ayaa sugayay 13/12/2022 hase ahaatee waxa ka horeeyay heshiis beesha caalamku ay dhexdhigtay iyaga iyo xukuumadda heshiiskani ayaa waxa uu amrayay laba qodob oo midna xukuumadda la dul dhigay sidoo kale midna hoggaamiyayaasha mucaaradka lagu amray halkaasii markii ay maraysay ayaa mucaaradku waxa ay door bideen ballantoodii 13 November inay ka dhabeeyaan sidoo kalena taageerayaashooda ay ku maaweeliyaan inay tallaabo qaadi doonaan labada qodob ee ay beesha caalamku ku dhexdhexaadisay hoggaamiyayaasha mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ayaa waxay kala ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisa oo laba sannadood oo muddo kordhinay ay golaha guurtidu u sameeyeen ayaa beesha caalamku waxa ay ka jareen sannad waxaana ay u ballan qaaday xukuumadda madaxweyne biixi sannadka gudihiisa inay ku qaban doonto doorashadii madaxtooyada xisbiyada mucaaradkaana waxa ay dul dhigeen qodobka ah inay doorashada ururada iyo asxaabta badan oo waqtigan xaadirka ah wejigii afraad uu Soomaaliland ka furmi doono ay galaan taasi oo ay iyaguna ogolaadeen sida yiilo xugugaali nagu soo simeen labadan qodob oo soo koobaya murankii iyo ismaandhaafkii mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland u dhexeeyey ayaa goor horeba waxa dhameeyey beesha caalamka haddaba maxay xisbiyada mucaaradku uga gol leeyihiin 13 November iyo heshiiska ay waqtigan xaadirka ah madaxweyne muuse biixi ka eedeedinayaan ergada ku jirta waanwaanta iyo wadahadalka madaxweyne biixi iyo hoggaamiyayaasha mucaaradka ma iyagaa dalbaday mise madaxweynaha ayaa soo diray maxaa dhacay maalintii 13 November oo aynu joogno dhammaadkeedana ay ka dhiman yihiin saacado yari uun warbixinaheenna soo socda ayaynu siro badan oo mucaaradka iyo muxaafidka jamhuuriyadda Soomaaliland u dhexeeya ku falqayn doonaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed